taliyaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jeneraal Aadan Abshir Nuure ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ugaas Nuure ku soo dhaweeyay saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiirro, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada. Taliyaha ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay ciidamada qalabka sida, waxa uuna mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadkii garoonka diyaaradaha ugaas Nuure ku soo dhaweeyay. Waxa uuna uga mahad celiyay sida diiran ee garoonka ugaas Nuure ee magaalada Dhuusamareeb ay ugu soo dhaweeyeen safarkan uu ku yimid ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhaweynaha kadib ayaa loo soo gelbiyay magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku sugnaan doonaa inta uu ku jiro howlaha shaqo ee halkani uu yimid. Taliyaha ayaa howlo shaqo waxa uu u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo la qaadan doonaa inta uu Dhuusamareeb ku sugan yahay madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.